بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوا إسكا كيتشن مانتو من حائدي وضا فيديو يرافضد وحارجين يا إنا كوذيشان هدي أجنال كعصب تاي بليز هايجه المامن إنا سبسكرايب إسارتد مانتو فيديو ينا وحواي كباب أنك سميني تونة دا قساعة وحارجين يا إنا كوذيشان وعشا يرافضد أتقول غاز أكو سمي سكرتد داو شو نكسن waxa u baahan tahay 8 xabo barda ah biyo ku soo karisay bardaas marka soo karisay biyaha ka soo mirto waa jibinaysaa insha Allah fargeeto qaado ee si fiican u jijibi halka habuutan bayna jibinu yana saane ku jabtay baradadan waxa ku dareysaa nus koob basal oo jarjaran basal bartan basal cagaarta waxa kale oo baahan tahay hal bakeeri iyo bar oo karootada la xuqay iyo hal gasac malaay ama tuna saw taqaanid mid biyo oo isticmaali kartaa mid saliidan oo isticmaali kartaa sifiican isku dhaqas haku tiri sahal qaando weyn oo maraq digaag ama cusbo ku bedeli kartaa qaando yar waxa waajib paprika ah hal qaando yar waxa waajib dhub ama kumin inta si fiican isku qas si isku dhex galaan alaab aad ihiina meeshan kasoo socoto maasha Allah ah waa iska cashayro fudud habeenada qarkood iska samaysa kartaa dib malah ma sha Allah alaab caadi ah way waatana si fiican isku dhex gashay barada way ku milmatay waxa ku soo qaadanaysa qaando wax yar gacantaada oo nadiif ah waxa ku kuseysa hogaasi agu dhigtid kuus yar hadaa rabtan dhub baa ka dhigi kartaa adiga sheebkaa jeceshaa markastoo ka dhigi kartaa midka kana soo qaadayna hadda waa kanaha ما شاء الله واسمي دمانتوت هذا هو ترسنو يا حابت حبضا صحن وقرنا مركا دميستر كليت مرتاون سوقادنا هل قاندو وينو سديد زيتونة اما اوليليف ايلا كشوبا حوغير نكو قد قد زياربا اني بدنا سليد عديدة ما استعماله سليد اوليفا اويل كا استعماله وسليد عفمات بدن فات كيد ادو ايري هاي لو درنا اكدو بيسا اما كشي ليسا ساجع شاي لو بدنا ميكي كي كدو تان وديار عندك صب بحنينا لو بدنا ويكي كدو تان ما شاء الله تبارك الله waa diyaar ku dhaca alaab 5 daqiiqo ah waayo waqti badan ma kaaga qaadanayso habeenida cashada aad iska tahay samaysan kartaa casho weyn na samaysid u baahnid wax yar oo caafimaad ma sha Allah ay waayo healthy food ah waa kana alaabteena ma sha Allah tabarakallah diyaar ino noqotay harajina ina video ka wada heshaan hadii aad ka wada heshay please like isar subscribe channelka gambalel ka tabso si aad u heshid fariimaha cusub comment ka hoos u soo qor ra'yada ka soo diibo insha Allah tawo show next in the team ba
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.